dhibkii gaar ahaan dadka soomaalida haystay waa la socotaan in ahaayeen dad kala xidhan, in ahaayeen dad xitaa deegaankoodii si nabad ugu noolaan waayay. Marka taas oo runtii aan dhihi karo, dhibaato badan bay noo keentay. Dad badan oo wadanka u baahnaana way ka haajireen, way ka hayaameen, iyagoo markaa nolol iyo nabad meelo kale u raadsaday. Marka midaha noocaasoo kale inuu soo noqdo marra soomaali ahaan iyo deegaan ahaanba kuma aqbalayno. waxaana diyaar u nahay isbedelkan hadda jira aynu ka mid nahay inaynu soo xoojino oo aynu sii adkeyno midabadan u asno wadanka aynu ka mid nahayna aynu wax la qaybsanno oo kaalintii siyaasadeed ay kulahayn aynu sii xoojino oo aynaan noqonin dad laga leeyahay ama second class citizenship sidii horaan aynu ahaan jiray. runtii daaqadaas rajada ee noo furan waa mid u baahan inaan wacyi ahaan iyo aragti ahaan aan ku baraarugsannahay oonu garanayno waxa aynu haysano iyo waxa naga maqan iyo halka iyo hayaanka aynu u soconay siyaasadeed. taa runtii hadda deegaanka markaan usoo noqdo isbedelka idinku waad garan kartaan saddex qeybood haddii aan u qaadno dhanka siyaasadda waa saa sheegay wadanka guud ahaan isbedelka siyaasadeed ka socday inaynu fursad yacna aynu haysano aynu wax kaga noqon karno islamarkaana kaalinta haddaynu ku jiro kaalin ka weyn inaynu qaadan karno deegaankeenu inuu noqday deegaan siyaasiyan xasilan ururadii ama dadkii soomaaliya isleydeen ay heshiiyeen nabad ku wada joogaan kii shalay cadow ahaa inuu maanta ogaanaya dad isdilaya oo soomaali ah oo isku haysta oo isku daray inaysan jirin oo maanta nabad lagu wada joogo. afkaar ahaan waa lagu kala duwanaan karaa rayiyan yacna qaab socodka iyo siyaasadda aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaa laakiin waa xaqiiqa deegaankan soddon sano u dambeysay ama labaatan toddoba sano u dambeysayba ay dhibaatooyin colaadeed oo siyaasadeed oo la abuuray ka jireen in lasoo afmeeday maantana dadku ay nabad yihiin dadkii soddon sano ka hor deegaanka ugu dambeysan ay soo noqdaan ururadii rubaysnaa sida oona heshiis lala galay heshiiskaana uu hormud u ah deegaanka cid kale oo inoo keentay ma jirin. annaga ayaa garanay in aan colaad deegaanka looga baahnay taasina ku yimaadeen kuna joogaan kuna sii joogi doonaan. marka taa naftirkeeda inaynu xoojinno wax innaga inagu kala maqan inuusan jirin ay tahay midnimada iyo wadajirka iyo waxan uma ahaan innaga inu leelana inaynu ilaashanno